سماريا بول سماريا هميدو دو سماريا هميدو دو سماريا عيسرا دو وعاصدو كلا حال كان أنا جوجون همبليه ودري عدد كسماريا أو جوبلا دو أوردن عارن ككتاعي ود بس دعي همبليان لا ياي أو أي كوجيتو مقارد الله سبحانه أو حال عارن كلا جسار همبليان لنا dalka oo dhan ayaa looga dabaal degay nixdansii guurada reer laas aanana waa u dabaal degeen waxaan filayaa markii ugu horeysay oo si public ah oo loo dhanyar ugu dabaal degan waaye guul aan leeyahay dhamaan dadka Soomaal meel ka soo joogaan hambal aan leeyahay guud ahaan inta dhimanna dhawaan waa u dabaal degi doonaa nabadda iyo wanaaga la haysana waa ku naaloonayna marka aan saas leeyahay cid gaar ah iga raali aad warka guur cid gaar ah oo aan warka lagu xumeynayaa ma jiro walaalyaal reer Soomaaliland fariinta ku faraya waxay tahay midnima wax leh aabayaashiin ayaa keenay 1908 raggi halka waqooyiga Soomaaliya ka anbabaxay ee Ingiriiska tagay ee Addis Ababa tagay ee meel kasta tagay ee lahaa xornimo rabnaa walaalaheen ayaan la midoobayna waa kuwaasaa kuwa haldhowrka aldoorka noo ah oo aan fiirsanayno waa aabayaashii waxaan leenahay walaalayaal waa garawshiyo buuxaan ka bixinaynaa dhibka aad tirsanaysaan gogol nadiif aan isugu nimaado aan wada hadalno wax isla waayi mayne ayaan leeyahay laakiin inta ka horeysana wanaagga iyo nabadda ku dadaala aad haysataan wax fiican baad haysataan xabadi xal maaha soomaaliyeey meel kastood joogto ogaaw dhiigdaata xal maahan xabadi xal maahan siyaasad maahan nin ra'yi waayayaa xabad rido xabadda cada waan leenahay cadowgeennu waa mid waa shabaab soomaali kaloo fiicanoo cadowno ah ma jiro soomaali soomaali kale cadow ah ma jiro waa la kala fikir duwanaa karaa waa la wada hadlayaa waana la isqancinayaa laakiin nimankan hadalna ogoleyn fikirna ogoleyn dadka soomaaliyeed oo gobollada oo dhan calanka ka taagay ee u dabaal degay hambalyaan leeyahay oo ay ku jirto magaalada Laas Caano oo xalay calanka laga saaray hambalyaan leenahay dalka oo dhan ayaa looga dabaal degay nixdansii guurada reer Laas Caanana waa u dabaal degeen waxaan filayaa markii ugu horeysay oo si public ah oo loo dhanyar ugu dabaal degaan waaye guul aan leeyahay inaad ka dabar goysaan deegaanadeenna ugu horeyn horta magaalada Laas Caanood khamriilaha tuuga xashiislaha iyo dabadhiirfka jaajuuska u ah soomaali diidka intaas taa wadaal sidaad wada dhegaysateen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo maanta galay luulyo wiscajin weeyba wax waxa weeye uu daba mareeyo wuxuu kadayga shacabka laynayo fashilmeen gobollada dalag baal degay oo ay ku jirto magaalada Laas Caanood guulayaan leenahay Laas Caanood iyo shacabkeeda in ay guulaysteen waa la ogyahay guusha waxaa ka dambeeyey dhiig badan oo la daadsay waxaa lagu gaaray dhiig badan oo daatay waxaa lagu gaaray maal badan oo baxay waxaa lagu gaaray halgan badan oo baxay waxaa lagu gaaray midnimo ayaa lagu gaaray dhabar adeyg oo loo dhabar adeegay nimanka nabadiidka soomaali diidka argagixisa taageerka ayaa lagu gaaray marka madaxweynihii marka maanta uu isxajin waayey la tegin baashe aniga naftigay farxad baa iga badan oo hadday guusha Laas Caanood iyo qaabka loo ciday iyo waxaasaas kaga faraxsanahay aynu u soo noqonaa jaddihiina warke duqi xasan sheekha madaxweynihii jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya farxad boortayuu yuu banaanka waxa weeye yuu kula dhici gaaray qubada madaxweynaha iyo waxa weeye waxa ku kalifay in maanta oo lix bilood kadiba oo halgan badan uu socday oo boqolaal shacab barakaceen oo yidhaahda calanka buluuga ee Laas Caanood looga dabaaldegay markii ugu horeysay si wada jir ah oo mas-uuliyiintoodu iyo shacabkoodu guul ayaa leenahay uu yidhi waxbaan ka dhahayna haddu eebeydmo halka ku dayn mayna faahfaahin baan ka bixinaynaa waxaan sidoo kaleeta iyadana ku soo qaadanaynaa warkeenna ciidamada
maanta tababarka loogu soo xiray magaalada Laascaanood ee labada qaybood ka kooban ciidamadaas meesha ay ka hawlgali doonaan iyo waxa weeye khalkhalka iyo dhibaatada ay ku abuureen SNM iyo qaylada durba warbaahinta qabsatay nimankii waxay qabsay waxay sameysteen ciidamada booliska nimankii waxay sameysteen ciidamada militaryga nimankii waxay sameysteen ciidamada taraafiga nimankii waxay sameysteen iyo aqoonsiga khatuma state aqoonsigeeda SSC khatuma state aqoonsigeeda meesha hadda uu marahayo iyo halganka meeshu marayo inta ay isku jiraan iyadana warkeena ku qadarinayna dawadeel soo dhawaada muqaalka like saaro share gareeyo insha Allah ta'ala aragtidina qaybta commentiga noogu reeba like taa maadina waxba inaga ma dhacayo muqaalka like dhid ku siiya insha Allah ta'ala si cadawga marka aan u niyad jabino cadawga aan u dilo cadawga in la dilaa la rabaa oo u niyad jabaa la rabaa marka si uu u niyad jabo waa in muqaalku meel fog u gaaro isagoo marka YouTube iyo Facebook asa u dhex qaadayo oo duq u soo dhaho markaasuu waxa weeye naxaya oo khalkhalaya oo dhikar iyo sokor ku dhacaya marka walaalaha midnimada jacayl like taa saaran insha Allah ta'ala muqaalka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maanta markuu ka qayb galay xafladdii ama xuskii sanad guurada 63aad ee waxa weeye 10da Luulyo ee maanta tiyaatarka ka dhacday madaxweynuhu farxad ayuu isheen waayay wuxuuna bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan gobollada degmooyinka laga dabaaldegay calanka buluuga sanad guuradiisa loogu dabaaldegay wuxuu ku soo daray oo si toos ah farta ugu fiiqay oo uu magacaabay magaalada hooyada midnimada Soomaaliyeed aanood wuxuu yiri maga oo ay ku jirta uu yiri dhageyso dhammaan degmooyinka iyo gobollada laga dabaaldegay oo ay ku jirta uu yiri magaalada Laascaanood oo markii ugu horeysay intii dowladda Soomaaliya ay dhacday si wadajir calanka buluuga loogu dabaaldego koor baa loo dabaaldegay 15kii Soomaaliland ay haysteen markii laga reebo inta kale calanka buluuga way u dabaaldegi jireen Laascaanood laakiin 15kaas sano ee Soomaaliland ay haysteen laba xusr uguma dhiganin calanka buluugaana mamnuuc ayuu ka ahaa deegaanada SSC waxaa haysatay koox argagixisa oo nabadiid ah oo midnimadiid ah oo waxa weeye Soomaali burburis ah oo dhibaato ku ah qaranimada Soomaaliyeed iyo jiritaanka Soomaaliyeed iyo horusocodka Soomaaliyeed iyo horumarka Soomaaliyeed ayaa intaas haystay madaxweynuhu marka wuxuu yiri aad baan ugu hambalyeynaynaa guusha ay gaareen waxa weeye Laascaanood calanka buluuga qaabkii xuska u qabteen aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynaynaa bay dhahayn maxaa ka keenay arrintaa maxaa ka keenay arintaas wuu ogaa in calanka buluuga loo dagaalamayo madaxweynuhu wuu ogaa in calanka loo dhimanayo madaxweynuhu wuu ogaa in dadku calanka buluuga darti u dhimanayaan madaxweynuhu wuu ogaa in maalintii Laascaanood laga mudaharaaday ee Soomaaliland ay dadka xabada nool la dhacaysay in calanka buluuga dadku ay wateen madaxweynuhu wuu ogaa maxaa ka keenay waxaa ka keenay dadka reer Laascaanood iyo waliba Khatuma state iyo dhammaanba beelaha degan gobolada SSC iyo waliba walaalahooda harti ee xalay ka qayb galay xafladda waxa weeye xuska 10da Luulyo ee Laascaanood waxa dhammaantood ay dhinac iska dhigeen waxa uu Xasan Sheekh ay u qabaan iyo waxa Xasan Sheekh uu meeshan waxa weeye Xasan Sheekh uu sameeyay oo dhan bay dhinac iska dhigeen waxay dhinac iska dhigeen waxyaabihii waabaabulayay ahaa irir Soomaali urur Soomaali iyo balaayo Soomaali ayay dhinac iska dhigeen waxa ay dhaheen war ninkan iyo wuxuu alaabulay intaan iska dayno kursigu ku fadhiya maxaa weeye waa madaxweynihii qaranka maadaama madaxweynihii qaranka uu yahay madaxweynihii qaranku ina waanu la tacaamulo isagu wuxuu doonaa sameeyaa aan u sabirno oo maxaan sameynaynaa sawirkiisa inta soo qaadana meel walba iyo calan walba iyo derbi walba aan ku buufino bal dadkaas gobolnimadooda akhlaaqdooda wanaagooda iyo sida Soomaali ugu weyn tahay bal dadkaas eg lix bilood oo gobol siyaasadeed ku socday lix bilood oo dagaal ku socday lix bilood baa la duqeynahayay madaxweynihii aan dadka garab istaagin madaxweynihii aan doorkii madaxweynenimo qaadanin madaxweynihii dadka la xasuuqayaan ka hadlin madaxweynihii weliba isagoo sida ay jirto urur Soomaaliya balaayo Soomaali araaburahayay ayay intay dhinac iska dhigeen baa waxaa la yidhi war madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soo hadda isaga ma ahaa waa suu doon ahaa u xumaade calamada ku buufiya sawirkiisa waad arkayseen xaflada waxa weeye calanka waxaa ku buufsan madaxweyne sawirkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa ku buufsan
markuu arkay calankii oo lagu buufsaday markuu arkay dadka sidii u qadarinaya markuu arkay dadka sidii weynaynaya markuu arkay inaysan badan kale ahayn waxa uu faraha kula jiro markay arkay waxa weeye inaan waxba la haysan dambe la arkay waxa uu erey Soomaali urur Soomaali u wado ayaa waxa la yiri wuxuu yiri farxad bay sahay waayay wax calanka ku dhigan ma khaatuma wax calanka ku dhigan waxa weeye sawirkaadi miya ee khaatuma calanka dhex kaga dhigan waxa darbida ku buufsan maadiyo wuu sahay waayay markii hoosta looga dusiyay rag rag ay hoosta uga dusiyeen arba wuxuu yiri magaalada Allaah sacaanood gobolni bay sameeyeen guul bay sameeyeen kan bay sameeyeen keen bay sameeyeen isagoo farxad mehe ishayla waxa leh marka mudan madaxweyne guushaas iyo gobolnimadaas iyo in calankaada maanta la sacaanood iyo dhammaan degmooyinka gobolada SSC uu sawirkaadu ku dhaganaado waa gobolnimo dhiig loo huray naf loo huray oo huray dadka aad ogtahay taariikhdooda keen doorka adiga aad ku leedahay in madax qaado intaas madaxweynaha tagaya intaas walaalayaal waxay ku timiday wax badan oo isbiirsaday laakiin halka wax ugu weyn waxa waaya dadka iyo dawladdooda oo iskaashaday waay inaad fahamtiin aan rabaa sida ay muhiim u tahay dadka iyo dawladdoodu inay iskaashadaan sidaas daraaddeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan maanta waxaan dagaal kula jirnaa Al-Shabaab waxaan dagaal hore ugu baaqnay waxa la yiraahdo garanwaa oo aan rabno hooyada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto garanwaaga inay iska qabato oo aanu cadawgu noo dhuumanin halkan waxa kaloo maantaana ka uga baaqaya oo aan maanta ciidana masaajidka aan ugaga baaqay maantana fursad aan rabaa inaan ku baaqo tuukalkaan yaa la noqon tuuga waa la qabanayaa haqaarin in tuukalkaa la noqon kan shaqada jooga ee xafiiska tuuganimadu ka socota joogow adigu haddaadan tuug ahayn sheeg war meesha nimaa jooga bal ha la fiiriyade shaqa laga qabanayaa tuugu muxuu sababayaa inaan daciif ahaan dhaqaale yaraan inaan iska bixi weyno qarashaadka ciidan inaan qoro weyno ciidamadeenna inaan ku filnaa weyno shaqaalaheenna xafiisyada noo fadhiya inaan mushaarka sii weyno macallimiinta aan sheegaynayo wax yar oo mushaara la siinaya inaan sii weyno yacnii wax walbo oo dowlad laga rabay adeegii dadka inaan wartuugu shabaab kama sokeeyo yowna idinkaga soka marin ehel maaha qaraabo maaha war ninka tuumada tuuga lagu tuumaayay xeerka hortiisaa la geynaa waa sheegay tuug hadduu yahayna sharcigu wuxuu ka qabaa la marsiina dadaa yir tuug maxuu leedahay waa tuug muxuu yahay magac kale ayaa u yeeli kara yaa xoolaha dadkaan nan ka dhexeeya ninkii jeebsiiba yahay waa maxay yaa magac kale u yeeli kara war waa tuug haddii aanu tuug ahayn waa la soo qabtay iyo maxaan ku iraahday waarana loo soo jaray iyo yaanay ku dhibin maxkamadda sharciga la geynayaa haddaanu tuug ahayn tuug ma aha la leeyahay ninkaan beenaa laga sheegay waa maxay midaas shahaado u haystaa tuug ma ahan ninkaan wixii lagu sheegay been waaye sharafaa uga kordhaysa horumaraa uga kordhaaya annaguna waa abaal marinaynaa tuug maaha ninkii la yidhaah tuug maaha ninkii la yidhaah waa abaal marinaynaa kii tuug waa la yidhaahna qaanuunku wuxuu ka qabaa la marsiinayaa dhib ma jiro waxaad adigu isku dhibto unbaa dhib ah walaalayaal garsoorku garsoorkii shalay ma ahan garsoorku shalay ma aha sidii xisaabiyayaasha iyo hanti dhowrayaasha iyo ciidanka qalabka sida aanay kuwii shalay u ahayn garsoorkuna kuwii shalay ma ahan cadaaladan ku aragnay waana ka filaynaa waana fiirinaynaa marka dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan waxaan kula dardaarmayaa walaalayaal qalbigiina isku furnu aan iscafinno aan isku dul qaadanno aan maxaan ku raad dowladdan hala garab istaago maanta hala garab istaago berri hala garab istaago weliga intaan nooshaa dowlad ku nool iyo dowlad la nool noqo dowlad la'aan maslaxad ku jirta waa la soo waayay
ولكن يقولون بلانتين وحيتاي كرب استاجد الدولد دولد دولا بلانتين وحيتاي أريجي بولشة أمضى كرتاي يهشيس كي أمضت أو أمضى أي لقى شيء سيد أي تاي إن أي أوفر سواي وأنا أوفر دولت عدي أميرة أدي أدت ما تنتين ما تكره همباليو همباليو عيد مبارك وكل عام وأنتم بخير قول صوماليا قول صوماليا عمي دودو صوماليا عمي دودو صوماليا عيسرا عدو وعان سيدو كلا حال كان أنا الجوغنان همباليو قدري عددك صوماليا او غوبالادو او دان عالان ككتاغي او دباز دقي همباليان لاي هاي او اي كوچرتو مغالادا لاسعانو او حالا عالان كلاقا سار همباليان لاينا dalka oo dhan ayaa looga dabaal degay dhaysay guurada reer laascaanana waa u dabaal degeen waxaan filayaa markii ugu horeysay oo si public ah oo loo dhanyar ugu dabaal degan waaye guul aan leeyahay dhamaan dadka Soomaal meel ka soo joogaan hanbal aan leeyahay guud ahaan inta dhimanna dhawaan waa u dabaal degi doonaa nabadda iyo wanaaga lahaysana waa ku naaloonayna marka aan saas leeyahay cid gaar ah iga raali ahaado warka guud cid gaar ah oo aan warka lagu xumeynayaa ma jiro walaalayaal reer Soomaaliland fariintan u faraya waxay tahay midnima wax leh aabayaashiin ayaa keenay 1958 raggii halka waqooyiga Soomaaliya ka anbabaxay ee Ingiriiska tagay ee Addis Ababa tagay ee meel kasta tagay ee lahaa xornimo rabnaa walaalaheen ayaanan la midoobayna waa kuwaasaa kuwa haldhowrka aldoorka noo ah oo aan fiirsanayno waa aabayaashii waxaan leenahay walaalayaal waa garawshiyo buuxaan ka bixinaynaa dhibka aad tirsanaysaan gogol nadiifa aan isugu nimaado aan wada hadalno wax isla waayi mayne ayaan leeyahay laakiin inta ka horeysana wanaagga iyo nabadda ku dadaala aad haysataan wax fiican baad haysataan xabadi xal ma aha soomaaliyeey meel kastoo joogto ogow dhiig daata xal maahan xabadi xal maahan siyaasad maahan nin ra'yi waayaya xabad rido xabadda cada waan leenahay cadowgeennu waa mid waa shabaab soomaali kaloo fiican oo cadow noo ah ma jiro soomaali soomaali kale cadow u ah ma jiro waa la kala fikir duwanaa karaa waa la wada hadlayaa waana la isqancinayaa laakiin nimankan hadalna ogoleyn fikirna ogoleyn waa al-shabaab shabaaba xabaddeennu ku jeeddaa nin kaloo xabaddanadu ku jeedda ma jirto ninkii gabya muxuu yiri iska kaydin duul karaa iga kaa daran nin kastoo qayliya ama nacagxagta waxaan leenahay waxaad rabta sheeg duul nooga kaa daranaa joogee walaalahaas gooniyaan isu taagmin niri xataa waana looga daran yahay shabaabaa nooga daran ayaga gacanaan u waatinayna cadow noomaaha cadowna uma ahin waa wada hadlaynaa waana heshiin doonaa waxaan raalli ka wada magaalada laascaanood maanta waxaa kusoo qalinjabiyey ama loo soo waxa weeye tobar loo soo gabagabeeyey ciidamo iskugu jira kuwa booliska ee ilaaliya magaalada dhexdeeda iyo kuwa taraafigga ciidamo badan ayaa sidaad arkayseen ba tobabar loo soo xiray qaybteena dambe muuqaalka ilaahay hordhacay inii sidaayey ciidamadaas ee tobabarka loo soo xiray waa dufcadii waxa weeye labaad oo booliska iyo taraafikada ka tirsan oo intii magaalada laascaanood la xoreeyey tobabar loo soo xiro halganka dagaalka waxaa garab socda dhisidda ciidamada qababaynta ciidamada dhisidda maamulka tobabaridda maxkamadaha booliska dambi baarista intii dowlad ay lahayd oo dhan ayaa hoosta ka socda la hagaajinayaa maamulka waxaa dhiman ku dhawaaqista madaxweyne iyo ku-xigeen in lagu dhawaaqo basaa dhiman xubnihii kaleo dhan maayaradii magaalada waxa weeye ku-xigeenadoodii barasaafkii gobollada waxaasoo dhan meeskay saaran yihiin meeska qaarna waaba howlgaleenba anagu marka maxaan leenahay anagu waxaan leenahay خاتم استيد جول خاتم استيد جول خاتم استيد جول إذن كنا جول صورة هاي إن شاء الله تعالى توضيال مقالة الله سعرات ما أنت يا جملة إس سي وجول صومالي ونسوه يتي ومسوه ينندت كدجا كريا
مقالو لاسعانود وحا ممنوع كاها عدا لقرنين ومقالة دي يتينتا إيعيالك انتي بابورتا لغسو بوحيي سومالي لان اي صور رافين وي مقالة دا مركا ومقالة سومالية ومقالة استراتيجية ومقالة وحاوية حضارات بضن ومقالة قنعسي ومقالة امضة سوماليات او نان دي قيسوية ومد لوبا هي مركا سومالي دورنان إني اوغاتو إن مقالة عبدالباتي وكلية أما حارتي وكلية أي سن لين ومقالة سوماليات وي وعد والبمانتا هدي انتا دمان اسلام لغاك حيو عد والبقو سوماليات سيدا اي ربطو حرنما ايوغو راحي سنكرتو ايوغو وحاوية ايوغو قنع سنكرتو وي سيدي أي هوري بها هنجرتي شان إيه طبعا كاسنا يركك حسودة أي ستايا يا دباعتكو كانتي ومقالة داس وحاوية سومالي دا يعني إشي إذا كسو جيدسي وكدك تي مقالو لغن عدي هاي ومضى سوماليين وادو قيدين ومضي ريو كونفرطة وبنا سيدا الله صوت الحيلي قابك الله لون نقمي واد قران إيسان يعني مصبح حكومة دي سايا لون نقمين مركة دول يال هلقن كوان كاسي وكاسي سعودة إن شاء الله وتعالى مقالة الله سعانو دم الفي عنا يمريسا ترفعتي وحاوي أصو أفجارتا كوحاها أسنم وحير أيهو لبن إن شاء الله وتعالى هلو سودعي ولا الله دينا ندعينو إلهي إنو قول وقبقبيو هدف كوذا من نمضى الصوماليات أي أود من أيان أود وعميان دياك أيوهين إن صومالي وميلا ودولد وميلا وحاوي قبل دولد كالشيغان يأوسن جرين إن مرون لارك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.